وعن ونعسان داو وضيال كسوة دوادة برامج كي دعوين كدوني دا تلفزيون كي HBN واتكم حسنتهين دعوشة دا برنامج كا حبيتان وحانا دي كوكسوة قد بنينا وراكي قدن باي دقال كا إتوبيا يودو لقوصوة رميوه إن دقال لعلوس أي كسوعدان حدود قبل كا تيغراي يوريبا قبل كا أمحانة دا أيا وراكي قدن باي ميكا وحا أي شيغي يعني إن لغو إيدينا يعيد مدى الدولة دا إن الدقيمة كجيستين مقالة دا مخلة ودقين تلوات مدى الضباة دا لغو إيدينا يعيد مدى الدولة دا إن الجيستين وراكي قدن بيهي محمد محمد عدي عيا إميك قطك كتشرا محمد دقالك محا قدن بيهي موليد دقالك نوري وصعدان هب علوس أيا لسوء ديك سنية حتى وحا سوكر لي وعلي أي إذا مدى إتوبيا أيا وحا إي مقالة دا مقالة وأديك سنين درونز ama diyaaradaha aan duuriyaha lahayn waxayna u badan tahay inay ahaayeen kuwa Turkiga laga gatay ee TB2 ga loo yaqaan oo aan kol hore barnaamijyadeena ku soo qaadanay oo ah drones ka lagu gadashay badan yahay marka ay timaado adduunyada saddexaad marka la fiiriyo sida ay wax tarka ugu yihiin dagaalada ee ciidamada kaas oo horjeeda oo ah ciidamada aad u hubaysan gaadiid qafilan iyo mudafiicda goobta isticmaalaya waxa sidoo kale soo baxaysa oo wararka ka hadlaya dadka degan maqalla warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan ogeyn meesha uu bartilmaameedku yahay xasaasate inay duqeyn arkeen iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droneska loo yaqaan intaa waxa dheer in dagaalku uu ku sii fidayo deegaano ka tirsan gobolka Amhaarada sidoo kalena waxa la sheegayaa dad badan inay deegaanadaasi ka qaxayaan oo u qaxayaan xuduudada ee meelaha aan wali dagaalku gaarin ee gobolada kamid ah waa gartay wax hadal ma ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa oo ku aadan eedaynta ka timid TPLF duqeynta ah maxamed xukuumadda Ethiopia kama aysan adlin eedayntan ay soo jeedinayaan dagaalyahanada TPLF laakiin hore ayay uga digeen dadweynaha u sheegeen in ay ka fogaadaan meelaha laga yaabo in ay bartilmaameedyada noqdaan waxa weeye hadda sida muuqata dagaalka waxa uu yahay nin walba xirfadiisa iyo wixii ay tabartiisa tahay ayuu kaashanaya markii ay soo baxeen warar badan oo sheegaya in dagaalkii foolka foolka ahaa ee labada ciidan ay fudays dareen xukuumadda Ethiopia iyo ciidamada Amhaarada oo dhinaca iyo dagaalyahanada TPLF waxa muuqata in ay dhowr goor sheegteen TPLF inay qabsatay magaalooyin waaweyn oo Kobe ka tirsan tahay magaalooyin kalena oo Walla ka tirsan tahayna ay go'doomiyeen ciidamadana ay sheegeen ciidamada Ethiopia weeye inay uga baxeen si ayna magaalada u burburin hadda waxa moodaa in dagaalkii uu sii kululaanayo oo ay droono kaashanaysa xukuumadda Ethiopia waa gartay taa marka laga gudbo arrinta xagga bini'aadantinimada maxaa laga yiriyaa maxamed qaramada midoobay ayaa waxa ay walwal ka qabtaa colaadan soo cusboonaatay in ay dad badan barakeeyso gaar ahaan gobolada Amhaarada iyo Afarta waxaa kaloo la sheegayaa in dadkaasi aan saxayl la gaari karin sababo la xiriira dagaalka horena qaramada midoobay waxa uu sheegtay in ay joojisay gaadiidkii dhulka marayay ee sahayda iyo gargaarka gaarsiin lahaa gobolka Tigreega sababo la xiriira dagaaladan soo cusboonaaday diyaaradihiina waxa ay sheegeen in la joojiyay sababo la xiriira iyagana dagaalka waxa cad marka wixii hore maqaasinada ugu jiray in dadka tabarta daran caruurta iyo dadka waayeelka iyo dumarka in laga yaabo in ay wax siisiyaan laakiin dadka faraha badan ee qaxaya iyo sawirradan waraaha bulshada lagu arkay guriyaha gubanaya oo ay dadku ka cararayaan iyo dadkaas oo dhan baa laga digayaa waxaan laga yaabaa in ay masiibo bini'aadnimo isu beddesho iyadoo gobolka horeba macluul uga jirtay dad barakacyaal oo fara badan oo 2 million ka badan lagu qiyaasay haddana waxaa la leeyahay 10 maalmood ku dhawaadka dagaalkan hadda socday inuu barakiciyay dad 400,000 gaaray waa gartay arrinta markayna ka gudubno isla arrin Ethiopia ku saabsan warbaahinta wadanka Suudaan waxay maanta qorayaan ama wakaaladda wararka Suudaan ay sheegaysaa in safiirka Ethiopia u fadhiya Khartoum loo yeeray oo wasaaradda arrimaha dibadda u yeertay arrintan maxaa ka soo kordhay
maxayse ku aadan tahay safiirka Ethiopia Yebitor Amiru ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan waxaana lagu wargeliyay inuu sameeyay wax lagu tilmaamay inay tahay xadgudub diblomaasiyadeed warbaahinta ayuu la hadlay markii horeysay oo uu sheegay in diyaarad siday hub u siday xogaga TPLF in lagu burburiyay magaalada Maqale diyaaradaasna ay soo martay waddanka Suudaan Suudaan ayaa arrintaa ka carootay waxaana muuqata toddobaadkii hore in diyaaradaasi la burburiyay waxaana muuqata in u yeerida safiirka inay tahay in Suudaan ay muujinayso sida ay uga xun tahay in nin diblomaasi ah oo waddan kale matalaya in warar aan sax ahayn inuu warbaahinta gudaha u sheego waa gartay maxamed dagaalka markaan dib ugu laabano Ethiopia waxaa jirta in meelo kala duwan waddanka ka midana ay ka socdaan dagaalo qabaailka u dhexeeya sida afarta iyo Soomaalida oo kale dhinacan Bushguliga iyo waxaa jira amxaarada laftigooda isdagaalayaan ormada iyo amxaarada isdagaalayaan Ethiopia marka maxay ku dambayn kartaa hadii xaaladan sidaan ay tahay gobolkana ay xaalad abaar ka jirto iyo colaadan imika soo kordheysa Ethiopia maxay ku socotaa xagee Ethiopia ku dambayn kartaa waa la isleeyahay khabiirada odorosa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha militariga ee waddanka Ethiopia waxa ay qiyaasayaan in dagaalkan ka soo cusboonaaday waddanka Ethiopia laga yaabo inuu isu beddelo dagaal sokeeye oo ay qoomiyaduhu ka qayb qaataan waa dhab weeye in canfarta ay deegaanka ka qabsatay Soomaalida waa dhab weeye in oromada ay ku soo durugtay dhanka Soomaalida oo ay magaalooyin ka qabsatay dad kale ay barakeysay sidaasi la mid ah ayaa xadgudubyo uga jira gobollada kale ee quraala Kenya oo siidaamaha iyo Soomaalida iyo oromada ay meelaha qaar isku dhacayaan waxaasoo dhanna waxaa keenaya in dowladii dhexe federaalka Ethiopia inay muuqato inay gashay marxalad cusub waxaa sidoo kale la sheegayaa in abaabulo xoog leh inay ka socdaan meelaha qaar waxaana lagu eedeynayaa gobollada qaar inay gacan siinayaan dowladda Ethiopia marka ay timaado dagaalka ka dhanka gobolka Tigreega dadka la eedeynayo waxaa ka mid ah qoomiyadda Soomaalida iyo maamulka Soomaalida ee gobolka Kirilka Shanaad waxaa sidoo kale la sheegayaa in hadii colaadan loo heli waayo xal siyaasadeed in xal military oo noqon karin waxa la isku haleeyo waxaana dhici karta inay isbeddelo waaweyn yimaadaan maadaama xilligii xabad joojinta ee 5 bilood ahaa ay labada dhinacba u dirisayeen fiirinayeen qolo walba waxa ay kari karto xukuumadda Ethiopia waxa ay istiriin markan ayaa ka gacan sareyn kartaan xoogaga TPLF waxaana muuqata wararka hordhacaya soo baxaya in TPLF ay ciidamadooda deegaano badan qabsanayaan ayna keentay in hadda in wadahadalada loo dhego nuglaado gaar ahaan dhanka xukuumadda aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed maxamed caade ayuu ahaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Ethiopia nala socodsiinayay maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga mudan